Soomaaliya in mowqifkeeda Itoobiya ay u cadeeyso oo ay dhahdo annagu halkaas aan taaganahay arimaha dalka iyagana yaani gorgortay aan kala gorgortamayno ama aan kala haajoonayno ma jirto wixii aad muusa la gasheen horta ka baxa kadib baahidina noola imaada maxaan ka wada hadli karaa maxaa suuragal ah maxaan suuragal ahay yaani qaabka hadda Itoobiya ay wax ku wado waa qaab sayn maroojin ah ama maaragtay qasab ku islaan qasab wax ku doon wey noocaas marka dawladda Soomaaliya diideysay in Itoobiya afki ay ku tiri heshiis waxaan la galay Muuse Biixi ay ku tiraahdo Bembo aha waa ka baxnaa Soomaaliya waxa ku mateli doona shirka sida aan filayo wasiir fiqi ayaa ku mateli doona Axmed Cali Fiqi ha nin looga baqayo yaani ma aha in mowqifkiisa ku adag go'aan leh yaani difaaca dalkana runtii aan aaminsanahay qof kaga horeeya inaanu jirin waqtigaa dayacdaa dib ka qoomameysa dadaal iminka fursad doora haysa waa casri dunida maanta adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta islaamka daarulfalaax.com baryaal daacada dar ilaahay wax kuu bara daarulfalaax ugu kaalay madaneynaysaa barashada qur-aanka kariimka ee habka onlineka daarulfalaax.com ayaa diyaar kuu ah duruusta sida taxraa u bixinayo waxaa ka mid ah barashada qur-aanka kariimka iyo higaada tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka qur-aanka kariimka dugsiga waxaa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiyo qur-aanka kariimka taasi oo ka qafiifinaysa culayska waalidiinta waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aan saara ama cilaajinta haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashadda ka muuqda بسم الله الرحمن الرحيم كل وناكسن كسو دواده برامج كان دبكاد القودبكم waxay ku eegi doonaa xogaha la xiriira wada hadallada wadanka Turkiga la sheegay inuu uga furmi doono dawladaha Ethiopia iyo Somalia oo bishii koobaad ee sanadkan koodeed ama maalintii koobaad ee sanadkan oo khilaaf xoogani u bilowday bal waxay ku eegi doonaa xogaha la xiriira kulamadaasi jabagalada ayay leeyahay jacsadu ma sha Allah maxaan xog kale soconaa Turkiga wada hadallada la sheegay in lagu balansan yahay بسم الله الرحمن الرحيم marka hore wa salaamaya gudahanba umada Soomaaliyeed marka xiga waxaan u tacsiinayaa Allah uu naxariistee gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ee Maxamed Cusmaan Jawaari Allah uu naxariistee oo maalinimadii shalay ahayd ee geeriyooday ahay magaalada Muqdisho Rabbi naxariistiisana ha ka waraabiyo waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed oo dalkan Soomaaliya la yiraahdo wax badan yaani soo galiyay ama cimrigiisa intii ugu badnayd ba kamid ahaa dadkii marxaladihii kala duwanaa uu soo maray kasoo qaybta aha Ilaahay ha u naxariisto ehelkii qaraabadii iyo guud ahaan ummada Soomaaliyeedna Rabbi subhanahu wa ta'ala sabir ha ka siiyo bedel khayr qabana ha ka siiyo amin markii inta laga yimaado waxaan si hor dhac u hambalyeynayaa iyadana kowda bisha July oo maalintii xurriyadda gobolada Waqooyi aan ilaahay gobolada Koonfureed oo caawa ku beegan insha Allahu ta'ala iyo midowgi ama israacay gobolada Waqooyi iyo Koonfur oo halkaasina ay ka soo baxday Jamhuuriyadda Soomaaliya Rabbi subhanahu wa ta'ala sanadkan sanadkiisa bashbash iyo Soomaali oo aan isu heesaynin isuna buraanburaynin ilaahay ayaa garsiyo ha markii inta laga yimaado sidaas sheegtayba bilowgii sanadkan waxa uu la bilowday ama uu la curtay khilaaf iyo maxaa ku idhaahdaayto istijaabin siyaasadeed oo guud ahaanba geeska Afrika iyo bariga Afrika ba gelgishay oo ka timid dhinaca Itoobiya oo faragelin ku sameysay midnimadii iyo wadajirkii dhuleed ee dalka Soomaaliya iyada iyo Muuse Biixi heshiiskii ay galeenna oo sabab u ahaa wixii xilliga ka dambeeyay dawladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay qaateen go'aan ay ku difaacanayaan sharafkooda, karaamadooda, midnimadooda dhuleed, haybada dawladnimo iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hormuud u ahaa runtii mawaaqif cadcadna soo qaatay oo maaragtay shacabkuna ay ku garab istaageen. Waxa dawladda Soomaaliya mar walba ay taagnayd. Yaani mowqifka shacabka Soomaaliyeed uu taagan yahay oo ah in Itoobiya ay duulaan cad oo qaawan ku soo qaaday dalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya midnimadeedii dhuleedna ay faragelisay yacni qayb ka mid a dalka Soomaaliyana ay la gashay heshiis xaaraana oo aan waafaqsanayn shuruucda kala duwan ee dunida iyo dalalka dariska ahi yacni ay ku macaamilaan
taasi waxay keentay in xaaladu ay murugto Itoobiya dadaal badan bay sameysay dhinaceeda ay ku doonaysay in iyada iyo dawladda Soomaaliya ay wada hadlaan hawshana maartay to wada hadal lagu dhameeyo Soomaaliyana mowqif waxay taagnayd cad oo ah in yaani Itoobiya ay ka noqoto wixii ay la gashay Muuse Biixi marka kadibna wixii arin iyo wada hadal la isugu yimaado sida lagu wado maalinimada bari ah magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga waxa lagu wadaa inuu ka furmo shir heer wasiir ah wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya shirkan waa shir yaani ka yimid dalabkiisa uu ka yimid dhinaca Itoobiya sida xogaha ay sheegayaan inkastoo yaani marka la fiiriyo xogaha mowqifka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la dhigi karo arimaha isaga naftirkiisa ka yimid oo yaani culaysiyaha haysta awgeed ku xidhan hadii yaani marka la fiiriyo yaani Soomaaliya dhexdeeda maanta doodaha siyaasadeed ee ka jira dad badan waxay qabaan suuragalnimada in dalabkan uu ka yimid dhinaca Soomaaliya oo awl hore iyo laakiin waa official dalabka Itoobiya waa official isagu laakiin dad baa sidaa qabaan ku yiri okay shirkan marka dawladda Soomaaliya mowqifkeeda way sii horumarisay dawladda Turkiga oo labada dhinac dhexdhexaadinaysa labada dhinacna saaxiib la ah ayaana hawshan tunka u ridatay sidii labada dhinac ay soo horfadhiisan lahaayeen waxa ay isku hayaan ay uga wada hadli lahaayeen muhiimadu marka waxay tahay oo yacni dad badan ay isweydiinayaan shirkan natiijadiisu maxay noqon doontaa yani waxyaalaha ugu badan ee laga wada hadlayo Soomaaliya mowqif bay taagnay Soomaaliya ay Turkiga ugu gudbisay muxuu yahay taagantay Soomaaliya hore bay u gudbisay yani mowqifkeeda horena way u sheegi jirtay laakiin waxa iska bedelay Soomaaliya waxay tahay in markii hore dalabka Soomaaliya uu ahaa in Itoobiya afkii ay ku tiri heshiis waxaan la galay Muuse Biixi ay ku tiraahdo been buu ahaa waa ka baxnay hadda Soomaaliya halka way ka maareeytay way ka soo kacday waa qayb ka mid ah tanaasulka yaani dhinaca Soomaaliya laga dareemayo Itoobiya oo mowqifkeedii taagan wali halkeedii joogta ayaa ay la kulmaysaa awl horena taasi waxay ahayd xaraam bay ahayd okay maxaa marka hadda ay gudbisay weeyo Soomaaliya Soomaaliya waxa ku mateli doona shirka sida aan filayo wasiir fiqi ayaa ku mateli doona Axmed Cali Fiqi haa nin looga baqayo yacni ma aha nin mowqifkiisa ku adag go'aan leh yacni difaaca dalkana runtii aan aaminsanahay qof kaga horeeya inaanu jirin iyadoo ay sidaa tahay haddana dawladdu mowqifkeedii way sii gudbisay oo waxay ku sheegtay in wada hadallada maalinka berri dhacay waxa laga wada hadlayo inay tahay Itoobiya inay ka noqoto sideedaba wixii ay Muuse la gashay wuxuu dooniba ha noqday inay Itoobiya ka noqoto wixii ay Muuse kula heshiistay ama is-afgaradkii Muuse ay la gaadhay haddii ay Itoobiya aqbasho marka dalabkaas waa dalabkii awal hore warbaahinta laga sheegi jiray yaa hadda la isla horfadhiisanaya Soomaaliya mowqifkeedu marka waxa uu yahay in iyada iyo Itoobiya ka wada hadlaan ka noqoshada wixii ay madaxweyne Muuse Biixi Cabdigii Soomaaliland ay kula heshiisay ama ay maxaan ku yiraahdaa isku afgarteen haddii marka taasi ay hirgasho ay dhacdo oo ay Itoobiya yani waxa halka ku furmaya in labada dawladood si wada hadal labada dawladood si rasmi ah inuu ugu bilowdo wada hadal Itoobiya maxaa u baahan yahay waxa laga wada wixii madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay ahaa yani baraha waa idin siinaynaa aniga soo mara haye uu diiday madaxweyne Xasan Fagaaro ka diiday 26 Juun buu diiday maxaa laga wada hadlayaa halkan ma muhiimadu intaa weey afka siyaasadda marka ummada lala hadlayo iyo mawaaqifka maaragtay to hoggaamiyeyaashu iyo waxa ay iyagu gaarka u wataan waa kala labo mowqifka Xasan Sheekh muhiimaddu waa in isaga la soo maro isaga in la soo marana waa sax waa sharci waa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya yani wax dhib kuma jiro in isaga la soo maro waxa la diiday ugu badan baa waxay tahay in hoggaamiyaha kooxdiyada banaanka laga maarto iriyadu okay waxa la yiri marka mowqifka dawladda Soomaaliya meesha hore ka kacday waxay tiri wada wan wada hadlayna laakiin
وهذا كلفتي شروط أسكو حدا تهاي إن يوتيوب يكون نقطة وحيسمة ها يعني هدي كان نقوم ويدا هدي أي كان نقوم ويدا هل كاسي أيه أكو يستعيا وده هذا الكو ما بصعنا جبا ما بصعنا جبا وقرشها يعني دولة سوماليا وحيد إحدى حادين إيه إسكو تشيتشيت إيه إسكو مارك كأو كلا دم قادس إيه أهري ما هاسي يعني الدولة ده وحيد سايران بيتشيلو دولة ده تركيا إيه كينيا إيه دلال نوع عاسا يا إندو ألبا كده حشقيني هذا لكن قوش تركيا يتعلا هاد قوش تركيا يتعلا تركيا هنا لبدا دلبا ولا صاحب ولا بدا دلبا واسوة تان مهمة دو مركة وحيد هاي سوماليا إن موقف كذا إتوبيا أي أعديسو أو أي ده هذا النجو هالكاسة تاجنا هاي أهري ما هاد دلك يجنا يعني عندك أن كلا جرجرتهم إنه أما أن كلا حاجون إنه متشرتو وحي أدم وصل لجشين هرت كبحة كدب باهدينا نولا إما هذا محن كود هذا الكرة محن صورة قل أم محن صورة قل أهاي يعني قاب كهذا يتوب يحكوا ده وقاب سين مروتشين أما ما رتايتو قصب كو إسلام قصب وحكو دونوي إنه عاصي مركز دولة الصومالية دي ذي ساي دولة الصومالية إن يدو iskaashi la sameeyo waxa soo dhan way wamaar aad u rabtaa laakiin aanu ma aaminsanay taasna xitaa inay sax tahay ma aaminsanay sideedaba wax iskaashi oo dhaxmara kan Ethiopia iyo Soomaaliya anu ma aaminsanay haddii nabad ma halka in la kala joogo ya muhiim waa halka laba kala joogay wax lagu murmayo Ethiopia ka Soomaaliya jooga hadayna Soomaaliya jooga hadayna taa ahayn hadayna jooga ka badan hadayna taa ahayn waxa lagu murmayo waa inaannu noqonin sawila iyo lugaya iyo maxan ka bulahaar iyo barbare waa inay noqdaan diray dhabe iyo jabuuti waxaan jeeda diray dhabe iyo jigjiga iyo maxan ku yiraahday harar iyo hawaas in lagu murmo weey ma aha in lagu murmo maxan ku yiraahday sawila iyo lugaya lagu murmo ma aha muranka waa sax laakin xagee lagu murmaya shacab yahow buqranii waa bishaara maanta guriyihii batay marka ay baratameen waxa buuga galay oo bilic looga haray guriyaha ay dhiseyso shirkadda Farjano Apartment Limited hadaba baleg dhismaha ugu bilicdaroon hadii baad goob guri aad ku jirtaa mabaahi weyn aad u qabto waxa ino balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guri aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyay dunida shirkadda waxa ay ka dhiseysaa guriyo kala duwan xaafadaha kala ah Isli Jujae, Pangani, California iyo Parklands. Waxayna mashruucan ka hirgelinaysa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guriyaha ay shirkaddu dhiseyso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi. Guri walba waxa uu diyaarsan parkingkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada aasaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceel kaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kamerada CCTV-da taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga. iyo adeeg waardiyo 24 saaca sidoo kale waxa intaas uu sii dheer motorka korontada nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii carruurtu ku dheeli lahayd kaama iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mid ah guryaha ay shirkaddu dhiseyso wixii faahfaahin intaas sii dheer kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo marka inaan murmo rabdaa in la murmo waa sax laakiin xaggan in lagu murmo waa xaraan wey baasha hadii cid wax ka maqan yihiin Soomaali way ka maqan yihiin hadii cid yani ay tahay inay wax damaacido Soomaalida ay tahay inay damaacido laakiin markii de Soomaalidu ay noqotay waxa hadda aynu aragno oo kii ugu yaraa iyo kii ugu weynaaba ay noqdeen danaystayaal iyagu un jeebkooda kaliya ka fakara ayaa hawshii waxa noqotay waxa aynu arkayno dawladda Turkiga maxaa iyada laga rajaynayaa ma suuragal ma tahay in ay iyada lafteedu taageerto in midnimada Soomaaliya iyo wada jirka Soomaaliya iyo in maalati qorshaha Ethiopia ay wadato in la hirgeliyo horta adduunku yani marka la fiiriyo qaabka uu u dhisan yahay dalalka la yiraahdo waa dalal ama waa dawlado waxa intooda badan ay yihiin kuwa isku raran qolo walba waxba kala lama ha hay qolo walba qolo aan raali ka ahayn baa ay ku haysataa hay Soomaalidan garan hay tusaale ahaan midowga afrika shir madaxeedka midowga afrika ee 1964 waxa jira heshiis ay madaxda afrika gaareen oo ay galeen kaasi oo ahaa in xuduudaha afrika loo daayo sidii uu kaga tagay hadan san cadaalihi wal lagu heshiiyey dawladda soomaaliya way diiday dawladda soomaaliya way diiday oo maana saxiixin okay Ethiopia waxay haysataa dalal
aan ahayn Ethiopian deegaanka Soomaalida kowka ah oo Soomaaliga Binishangul ba kamida meesha la yiraahdo oo iyaduna ah maxaan ku dhahdaa ito Suudaan dadkeedu ay Suudaaniyiin yihiin dad iyo kale oo badan oo aan ogolayn ya jira iyaguna oo doonaya madax banaani oo yeyna ka go'aan Ethiopia sidaama kamida oo aan u marinay furmo ku hadlaan aan farto sidoo kale kuma qanacsana Ethiopianimada wax Ethiopianimada ku qanacsan oo maxaan ku ilaahdaa ito la dhigi karo waa Ethiopian waxa ay ahaayeen waa dadkan maaragtay Semitic miya la yiraahdaa wax noocaas ah dadka la waa tikreega iyo xabashida labada qolo weey hormada hadday xukunka heleen oo ay Ethiopianimada ayra qaybeen ha oo maaragtay ito iimaanka Ethiopianimada ku duxay Soomaalidan garan okay hadii marka la yiraahdo hal safar faaro Ethiopia waa ta ugu xun Turkiga waa ta ugu xun Ethiopia horta Turkiga hay dambeeyay Ethiopia waa ta ugu xun waa midda yaani iyada oo sida ay Ethiopia tahay ay dalal kale aqoonsi ku dhexelayaan deegaanka Soomaalida aqoonsi ku helaya jamhuuriyad la yiraahdo maxaan ku yiraahdaa ay ogaadeen inuu noqonaya la xarigayada furtay Soomaaliga ra inay Soomaaliland aqoonsato oo ku dhawaaqdo way aqoonsan tahay yani iyada hab dhaqankeeda marka la fiiriyo way aqoonsan tahay laakiin inay ku dhawaaqdo wax dan oo hoween ayaa ugu jirta guud ahaan bashuucubta kala duwan ee dalkaasi Ethiopia iyo Afrika oo dhan Afrika waxay noqonaysaa xarig yani maxaan ku yiraahdo tusbax furta bay noqonaysaa xarig oo ay qolow waliba waxa weeye waxay helaysaa chance iyo fursad way dabarkii isku celinaya Afrika maxaan ku ilaahday to ahaa in xuduudaha sidoodii loo daayo waa meesha waa ka baxaya South Sudan waxa uu ka maray sharcigaas yaa demay South Sudan waxay ku go'day sifa kale Eritrea waxay ku go'day sifa kale ku go'day oo dagaalameen xabad baysan ka galiyeen ku yahaystay qasab bay ku noqotay marka inta isla yaac lahaayeen inay kala yaacaan Soomaalidan garan inagu hadii deegaanka Soomaalidu ay sida yeeli lahaayeen oo Ethiopia inta la burburiyo oo cagta la mariyo laga adkaado inta soo hadha qasab bay kugu ogolaanaysaa inaad baxdo sidaadaba dalka laga baxayo laga go'ayo ya aqoonsiga iyo ogolaanshuhu ka yimaada adu waad ka bixi kartaa laakiin iyagu waxay xaq u leeyihiin inay yiraahdaan weli dalkaasi anagu naga tirsan yahay oo kugu dhaganaadaan oo yacni dalal badan baa ya arrimahaasi ay la soo darsaan kuwii ka go'ayna aysan meel gaadhin kuwii laga go'ayna iyaguna ay un ahaadaan dad un ka laalaada oo fagaarayaasha adduunka dhiiraahda anaga dalka leh oo qayb naga yahay okay marka waa caqabad Ethiopia hortaala oo aan u suure gelinaynin ama aysan ku dhicin inay Soomaaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqdo laakiin hoostaan idinka aqoonsanahay waa sax laakiin kuma dhawaaqi karto oo sharcigaas hadduu burburo oo meesha uu ka baxo iyaduna ay burburiso xaruntii midowga Afrikana iyadu ay tahay cid iga dabaxin ma jirto Turkigu sidoo kale waa dalalka yacni dadka badan ee isku raranta iga kooban ha hadii ay yacni soo dhaweeyaan ama arrimaha maaratay noocaas ah waxyaalaha noocaas ah ayaga naftirkooda waxa weeyaan caqabad bay ku noqonaysaa sida niman BKK la yiraahdo Kurdistan Kurdiyiinta waxaa jira nafti Allah uu keenay Turkiga kaadida ku dhajiyay oo goytaan raba ha goytaan raba dal Kurdiyiin la yiraahdo inay sameystaan Kurdiyiintu Iraq bay ku jiraan Iran bay ku jiraan Serbia bay ku jiraan Azerbaijan bay ku jiraan Syria ku jiraan meel bay ku ilaa 76 dal bay ku jiraan qayb ka yihiin Turkigu meelaha ugu badan ee uu raamay inay dawlad noqdaan bay rabaan iyagu ay leeyihiin waa Turkiga ka dhex sameysantay maya Iraq waxay ku leeyihiin dhul weyn bay ku leeyihiin haddana waa dawlad intaas oo dhan ka soo gaamiraan adigu kolba intii fursad heshaa oo Turkigu u horay ha intii fursad heshaa yaa maxaan ku yiraahdaa inay noqonaysaa dawlad hadii ay helaan ba kuwa Iraq waa loo diiday laakiin Kurdistan baa la yiraahdaa waa federaalka waxay ka midaysan yihiin nimanka la yiraahdo Iraqiyiinta kala midaysan yihiin waa lacagta iyo baasaboorka
waxna caasi kala mideysan yihiin iyo adigu waxyaaba heer qaran waxaan ku dhahaa laakiin ciidankooda iyo hawlahooda iyo dowladnimadooda iyo wax oo dhan iyaga leh wixii arimo gudaha iyaga leh wixii arimo gudaha oo dhan iyaga leh ciidankooda difaac waa ka gaar ma aha ciidanka Iraq shaqo kuma leh askari Iraq ka socda ma tii karo dhukooda laakiin waxay leeyihiin baasaboorka common bay wax common ah baasaboorka iyo lacagta iyo waxyaala noocaas oo aan sii badnay ee ku mideysan yihiin siyaasada arimaha dibadda siyaasada arimaha wasiirkooda arimaha dibadda way leeyihiin laakiin mid awood leh oo shaqeeya ma aha oo wuxuu hoostaga wasaaradda arimaha dibadda ee Iraq buu hoostaga marka waa qaab maaraytayto isku rarana yaani iyaga naftirkooda dalalka caqabaduhu ay kala kulmi karaan inay dalal isku jira yacni ay farageliyaan arrimahooda gudaha iyo Turkigu ka mid yihiin sidaa daraaddeed kuma dhiiran karaan in ay yacni xoogaa muujiyaan dabacsanaan oo la yiraahdo Soomaaliya ay hal aqoonsado Soomaaliland eh faraha ka qaada arrimaha noocaas ma geli karaan laakiin waxa ay aad iyo aad u dhiirigelinaysa Turkigu waxa uu noqonayaa in xisadda la qaboojiyo iyo doorka ay yeelanayso waa midka ayuu doorka ay yeelanayso waa in xisadda la qaboojiyo la wada hadlo dhinacyadu ay mar walba kulamadooda badiyaan arimo noocaas ah bay ka shaqeynayaan weeyaan wax kale kama hadli karaan soo gabagabeynina su'aashu dambeysa jaamacuhu Ethiopia sidaan ognahay codsi official ay u dirtay Turkiga Soomaa go'aankeena kama ina noqonay amiyuugii kama ina noqonay Soomaaliyeen codsi u dirsatay maxay ka codsanaysaa Soomaaliya maxay rabtaa inay kala hadasho Itoobiyaanku ha Itoobiyaanku codsiga ay dirsadeen ama ay dirsanayaan maxay rabaan Soomaaliya kala hadlaan waxay rabaan inay Soomaaliya kala hadlaan in faraha laga qaado Soomaaliland waxooda la walaaqdaan la daayo ha Soomaaliyeen jira hey hawshaasina hawl soconaysa ma aha haba yaraatay waa hawl aan dhici karin waxay rabaan inta faraha laga qaado in Soomaaliland aan aqoonsanin meesha ciidankooda ay geeyaan meeshan ay qaataan markay ciidankooda geeyaan de weeba qaateen ba ayagu qorshaha meeshan inay lugta la galaan bay rabaan kaliya wax marka haday lugta la galaan waxa weeye isballaarintu iyaga u taalaa waana shaqada ugu ballaaran ay qabanayaan kumana ekaanayaan oo kuma maareeytaayto xadidnaan doonaan meelaha la siiyay 20 km marka la siiyo oo bada ah Ethiopia talaabada ugu horeysa qaadaysa waxay la wareegaysaa yaani kala badbada Soomaaliya la wareegaysaa badan maareeytaayto badan carbeed la yiraahdo ama gacanka cadmeed la yiraahdo oo dhan ila wareegaysa Babel Mende bay degaysaa waxay helaysaa taageero dalalka reer galbeedka ayay helaysaa halka Ethiopia dhaqaale iyo bad iyo bari wada socda yaa uga soo baxaya markii inta ay isku ballaadhiso il maraakiibteed meel ay hadda joogan bila ay yihiin kira laga qaadaa Soomaaliga 200 kaal mayl oo badda Soomaaliya ilaa Babel Mandab iyo dhul ballaaran oo kale iyagu ay ku darsadaan ayay xiranayaan in isku fidiyaan baraha ha halka canshuurta ka qaadanayaan wax Soomaaliland la yiraahdo wax weydiinayaan ma jirto dawlad Soomaaliya la yiraahdo wax weydiinayaan ma jirto ninkii xoog leh unba xabagta goostay noqonaysa maxaa ku soo haray dhinaca bariga meesha ay degaan ama Bulaxaar ha noqoto qoladaan arkayay Bulaxaar baan siinayna oo maxaan ku leeyahay bulxaar Mas'uul Sheekh ma bulxaar balan yaan siinayna oo hadii kuwaas ay diideen oo ay ka qeylqeyliyeen qoliyihii maxaan ku leeyahay ciisihi iyo gadabirsay bulxaar ba yaa lagu wareejiyay meeshi lagu wareejiyay waa meeshi kale horta dhulkaas 100 km oo dhinacaas iyo 100 km oo dhinacaas waxaan ka yareen ayay muddo 3 sano ah ay isku ballaadheen sababtu waa shacabka Soomaaliyeed ma ogolaanayaan ciidamada Itoobiya Soomaaliland garan waxay rabaan dhul ay maraan markabana waxay bilaabi doontaa dawladda la yiraahdo Imaaraadka Carabtu dhismaha dekad aad u weyn oo Itoobiya ay leedahay si dekada ay u nabad gasho baabuurtooduna ay u helaan wado halalow ah waana ilaa 200 km ugu yaraan 100 km oo iyagu ay leeyihiin ay degaan ciidamada ay dhigtaan control ay dhigtaan Soomaalida laga ilaaliyo waa in la sameeyo waxa beenaadka deegaanka Soomaalida iyo maxan ku yahay Soomaaliya ilaa iyo badda meesha ay ka joogaan iyaga isku maareeyay teedaya taasna shacabka Soomaaliyeed ma ogolaan doono Soomaaliga markuu shacabku diidana halkaas isku dhaca ka bilaabanaya
isku dhuc umarku ka bilowdana Itoobiya waxay isku deysaa ila iyo berbera ila iyo maxaan ku jiraahdaa ayto boosaaso inay socoto aad baa maasantay jamac galada iyo ahaa intaas ku soo gabagabeynaa wixii wara ee ka soo kordha kulamadaasina dib ayaan hadii rabi qadaray ka soo gudbin doona intaynu markala kulmi doona sidaas iyo nabadgelyo.